maanta ku beegan tahay maalinta Ciid al-Fitr oo guud ahaan dadka muslimiinta meel kasta ee caalamka kaga sugan yahay u dabaaldegayaan munaasabada Ciid al-Fitriga maadaama ay soo afmeereen 30kii cishe bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiray caasimada Khartoum ee dalka Suudaan waxaa barxadaha garoomada iyo masaajidada waaweyn salaadii Ciid ku ogay kumanaan dad weyn oo ku nool caasimada ardayda wax ka barata dalka Suudaan iyo qurbo joogta Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dad weyn ee salaadii Ciid kula tukaday dad weynaha garoonka jaamacadda Afrika haddaba ardayda iyo qurba joogta oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa hambalyo iyo salaan u diray qoysaskooda iyo qaraabadooda iyo guud ahaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullaahi, waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta meel waliba oo joogaan munaasabadda Ciid al-Fitr, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Alla uga baryaa in sanadkan sanadkiisa uu ku geeyo bashbashi barwaaqo. Waxaan sidoo kale tahniyadda ciidda la wadaagayaa ehelkayga dhammaan meel walba ay ku sugan yihiin. Asalaamu alaykum calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caami wa antum bikhayr. Taqabbalallahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Taqabbalallahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Waxaan halkan tahniyad iyo salaan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay rabbigah maxaan ku dhahay baa ku mahadsan soo gaarsiiyey maanta oo maxaan ku dhahay bisha Ramadaan, bishii ciid ay noo dhammaatay Shawaal koodeedii oon ciidayno. Gaar ahaan waxaan iyagana si salaan gooni u dirayaa ardayda halkan wax ka barata jaamacadaha dalka Suudaan iyo jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaanba. Waxaan leenahay Ilaahay rabbiga ha sanadkan sanadkiisa kale nabad iyo khayr hanagu gaarsiiyo dalkeenni oo maxaan ku dhahay nabada dalkii oo israacay dowladnimo wax walba oo khayr insha Allah ta'ala baan Ilaahay ka rajaynaynaa guul iyo gobanimo baan Ilaahay idinkii ka rajaynaynaa meel walba oo joogtaana Ilaahay idinku ammaansano wasalaamu alayhi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. بسم الله الرحيم أنا جوا فيدو محمد فيدو وحنا هلكن كسلام يا دمان ومدة الصومالية ملو بيجوجان ما ذا حد دولة فدرال الصومالية سيدو كل واحد سيجارة همبلية يو بوجادين يو سلام وجودري هلكن عيدا كحصلين تا عاصمة دا أو مدة دي صدق كمالين رمضان كجيري أنا كجيرني قاضي تلابو وقول أو لغو أمانة لغو أمانه وحلا يا عيدا كسيجارة همبليو همبليو همبلي بسم الله دمان ومدة الإسلام كا وحنا لا يا عيد مبارك كل عام وانتم بخير وقارهان ومد الصوماليات وحن لا يا عيد ونكسن سنة كان سنة كذي إن شاء الله إلهي نو جارسيو بش بش يو برواقة يو مارتي نود إن شاء الله وحن رجينا سنة كان سنة كذي سنة قوة عيد نو النجوى مارتي يو قانمينا وصو قول السنة وإن شاء الله وكا مارتي رنشك نعبادات كني سون كني صلاة دني لما وحي أنصف لنا رمضان كلا صلاة في إذا رمضان صلاة إن شاء الله ومد الصومالي وحن لا كل عام وانتم بألف خير. haddaba maanta ayaa maalin ku weyn guud ahaan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan maadaama ay tahay maalin farxadeed oo dadku isugu hambalyeynayaan farxadda ciidda awgeed. Ahmed Maxamed Ahmed British TV-ga caalamiga saab magaalada Khartoum.